kulankan oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaalida magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay horumarinta garsoorka, cadaaladda iyo sare u qaadista kalsoonida ay shacabku ku qabaan fulinta go'aanada maxkamadaha dalka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiye kulankan oo ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha Yuusuf Axmed, madaxda laamaha cadaaladda iyo garsoorka iyo saraakiisha ciidanka booliiska. waxaana looga dooday hirgelinta hanaan ku dhisan cadaalad iyo dardargelinta fulinta go'aanada maxkamadaha oo ay u xil saaran yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo kalsoonida ay bulshada ku qabto garsoorka. Dhammaan xubnihii ka qayb galay shirka ayaa isku raacay inay muhiim tahay in wax laga bedelo qaabka hadda ay u shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska oo afliyaasha go'aanada iyadoo lagu dabaqayo barnaamijka isla xisaabtanka oo meesha ka saaraysa tuhunka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen howlaha cadaaladda iyo garsoorka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay madaxda hay'adaha garsoorka, cadaaladda iyo booliiska ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto musuqmaasuqa iyo maamul xumada si taa loogu guuleystana ay lafdhabar u yihiin helista garsoor hufan iyo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhamaaday shirka ayaan wax ka weydiiyay ahmiyadda kulankan uu maanta Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya la qaatay madaxda laamaha garsoorka iyo booliiska Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si la isku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadil dhaco lana fuliyo si caadilnimana loo fuliyo. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabka oo loo baahan in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi ah inuu heli karo. maxaa shirkan keenay inuu qabsoomo? waxaa shirkan keenay dibadda waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. marka kaas wuxuu noqonayaa shir bilaa hadda wixii ka dambeeya la ogaanayo meesha wax la marinayo hadba meeshanu marayno in la helo cadaalad waafi aan ku celi mar labaad. shir bilaa waa la kala qaatay, waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban karo in la isugu yimaado oo markaa muddada bisha dhexdooda wixii dhaca in la soo bandhigo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wada la raaco aan la iska hor imaanin.